shirka dib u heshiisiinta maalmihii la soo dhaafay waxa aan xaqiijinaynay ama salka dhulka aan u dhigaynay xabajoojin. Xabajoojintii waa hirgashay, khayr allaha siiyo, jisaka allahu khayr. Labadii qoloba waa aqbaleen, wixii lagula ballamay waa fuliyeen. Ilaahayna waxaan ka tuugaynaa in nabadda ilaahay ku ilhaamiyo, wax dambo dhibaata huna aynay ka dhex dhicin. Tiigta labaad oo gogoshii labaad oo aheeday in maaragtay bal wixii lagu diriray sidii looga garsoori lahay ayaa maanta halkan ka furmay. Hotel Xasan Dhiif waa yimideen labadii qolo, odayaashii garsoorka ahayd waa timid, aniga iyo saraakiishii iyo maamulkii xildhibaanadii waa nimid. Meeshaas maanta waa lagu wada hadlay. Garsoorkii aanan sugaynaa wixii ka soo baxa, waana dhabanay doonaa oo annaga si qaasaan u dhex fadhi doonaa haddii Ilaahay idmo, inta arrintaasu salka ay dhulka ka dhigayso. Marna ma ogolaan doono inaan anagu cid xagal daacinaysa ama dana kale kale oo maaragtay dadkaas dhibaatadooda baasiin ku sii shubaysa sayna u soo gelin ama dariishad laga soo galo ayna u bannaanan. Annaga iyo saraakiishii xildhibaanadu iyo maamulkuba waa ku hareereysnaanayna haddii Ilaahay idmo. Odayaashana waa ku kalsoonahay garsoorka u fadhiya, waxaana rajaynaa in sidii la rabay ay wax noqdaan. Shirku siba habsamiyaha u socdaa, waa xakameeye u haynaa, waa dhex fadhinaa, waana dhex fadhi doonaa inta labada qolo sacabka iska saaray haddii Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay Ilaahay marka hore tala saarta, annaga la aamina, guddiga odayaasha aamina, dhexdhexaadinta ku jira ama garsoorka ku jira. Ilaahay waxaa la yidhi eexloobow saddexaa ku og, saddexaa ku ogaa la yidhi eexloobow. Ninkaad ka eexato iyo ninkaad u eexati allihii weyn, nin laga eexday wax kama hallaabaan, nin loo eexdana eexu waxuma gasho. Kaliya waxaa ku khasaaraya ninka eexashada sameeyey oo aan qara Ilaahay ku cadaaba. Sidaas daraaddeed waxaan idin leeyahay annaga la aamina, odayaasha garsoorka aamina, isku tanasula, isku samra, wixii ciddii sabartaa Ilaahay u saman yeela hal yidhi. Waxaan idin leeyahay kulligii wada guulaysta, kulligiin isla guulaysta, kulligiin nabad wada hela. Waxaan kaloo idinkula ballamaa war qof walba ka mid a labada qoloo diraysa, labada qolo iyadoo isla deganay ku soo biirtay, ayagoo isla degana waa ka tegi doontaa. War qof walba waad u cadaabha ka shaqaysa. Dadkan waa isla dhasheen, waa walaal, waa islaam, waa isku deegaan. Shaydaankii soo dhex maray iyo wixii dhan lahaa ay isku qoomeenna annagaa ka saaraynee aduu fidnaha ku dee